maanta waa maalin weyn. Waxa weeyaan maanta carafa la taagan yahay. Ilaahay ha ka aqbalo dadka muslimiinta ee maanta carafa taagan xajka. Ilaahay ha ka aqbalo ducadoodana. Ilaahay inaga ha inagu anfaco. Waxa weeyaan halkan waxaan keenay aadhi nin muxsin ah oo ma garanaysaa uu bixiyey xoolo uu bixiyey oo deeqa oo jeelka iyo dhakhtarka. Waa 18 neef halkan. 8 waxaan geynaynaa imiga jeelka, waxaan dhakhtarkaan geynaynaa, 10 waxaan siinay dhakhtarka. Ninkaasi magacayga sheegin uu yidhi dar Ilaahay buu la baxay jeelka. Waxa weeyaan 10 waxaa leh jeelka, 8 waxaa leh dhakhtarka TV-da iyaka kale ee maskaxda dhibirka ayaa leh. Magacayga ha sheegin uu yidhi Ilaahay miisaanka xasanaadka maaragtaa Ilaahay wuxuu hayana. Ilaahay ha u barakeeyo dad iyo duniyaba. Ilaahay wuxuu hayaa u barakeeyo. Aniga oo ah xiliyanka xabsiga Boorama ahaan Axmed Nuur Cadar, waxaan halkan kula wareegay 10 neef oo ariya oon kala wareegay Suudaan Abshir loogu talagalay maxaabiista iyo ayaa ciidanka si ay u barqistaan ciddii bixisana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum. Waa qaybtii labaad. Qaybtii hore waa nagii jeelka soo siinay. Waxa weeyaan qaybtii labaad oo 2 meelood uu soo magacaabay ninka maaragtaa samafalihii dhakhtarka dhimirka iyo ka tiim biida. Waxa weeyaan waa isku kusheen un baleey dhakhtarku waa isku kusheen. Doktorkan baa naga guddoomayo kii dhimirka ayaa naga guddoomaya oo ku wareejinay. Waan kugu wareejinay doktore, waan kugu wareejinay. Waa 8 neef. Waxa weeyaan Ilaahay kii soo bixiyeyna ajriya xasanaada ka siiyo. Waxa weeyaan kuwana Ilaahay ha u cafo bukaanka hadad yar jeer dul joogtaan Ilaahayna karsiiyo. Amiina. Islaamka weeyaan sidaa iyo nabadgelyaan inagoona Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo noo keenay arigii ugu horeeyey oo maalinta carafa ah. Aad iyo aad ayaynu gudoomeynaa. Tiradiisu way badan tahay, waa 8 neef. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Jasaakumullah khayr. Waana afka fiican.